munaasabadan xariga looga jiray xarunta toobarrada iyo horumarinta gobolada dhexe ee Xawataako oo hay'adda SWC ay ka hirgelisay magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta laga soo jeediyay hadallo intooda badan lagu tilmaamayay ahmiyadda ay leedahay xaruntaani. Hindo Axmed Faarax oo iyadu ka tirsan madaxda hay'adda SWC oo ugu horreyn goobta ka hadashay ayaa waxay sheegtay in xaruntaani ay tahay mid casri ah oo aan horey looga hirgelin gobolada dhexe, isla markaana wax badan u qaban doonta dadka ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya. Aad baa ugu faraxsanahay maanta hawshaas fiican ee noo bilaabatay. Waxaan rajaynayaa dadka ka faa'iideystay inay adinka noqon doonaan iyo dhammaan dadka ku nool gobolada dhexe xaruntan Xawataako. Xaruntan waxaa loogu talagalay in maxay ahayd ay samayso horumarin, tababaro, maxay ahayd cilmi baaris. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xaruntan cusub ee laga hirgeliyay Cadaado, isagoona intaa ku daray in xaruntani bisha Rabadaan ay afurin doonto ilaa 700 oo qof. Marka aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa SWC, xarunteena maanta waa daafuraynaa. Waxaa kaloo iyaduna nasiib wanaaga maanta in soona uu beri ama beri dambe insha Allah uu mid noqon doono. Hay'ad xaruntaana hay'ad bisha soon lagu quudin doono dad gaaraya 700 oo qof oo masaakiin ah. Qaar ka mid ah qaybaha kala gedisan ee bulshada oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabadda xariga looga jiray xaruntan ayaa goobta hadalla kooban ka soo jeediyay. Waxaan u soo dhaweynaynaa si naanfacaysa inay insha Allah.